waa yahay saaxiibada qiimaha leh. Maanta waxaa idin wadnaa qiso cajiib ah oo aad ii soo jiidatay. Maanta salaada duhur waxaan ku dukaday masjidka Karamel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sheekh Cabdixakiin oo ahaa imaamkii salaada la dujiyey ayaa maanta wuxuu nala wadaagay qiso cajiib ah oo dadka jameecada masaajidka kasoo qayb gashay oo dhan ay si weyn u jeclaysteen. Anigoo sheekh waxaan ka codsaday, maadaama asxaab fara badan aan ku leeyahay Facebook-ga, in aan iyaguna la wadaago oo qisadan ay ka faa'iidaystaan. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad sii sheergareysaan oo saaxiibada kale aad gaarsiisaan. Waa qiso diini ah oo mudan in qof walba oo Soomaali ah oo arrintaasi uu ka faa'iidaysto islamarkaana sheergareeya. Saaxiibo fara badan ayaa qadka soo galaya. Waxaan jeclaan lahaa in daqiiqad kale aan ku daro intii aan sheekha u gudbin oo garabkayga fadhiya. Maasha allah, sheekha waxaa la socda Sheekh Cabdilatiif oo isaguna ka mid ah jaamacadda masjidka Karamel iyo weliba maamulka ayuu ka tirsan yahay Sheekh Cabdilatiif, ana saaxiibkii ah oo aan aad u jeclahay. Marka asxaab fara badan ayaa gacanta taageysa. Waayahay Sheekh Cabdixakiin, maanta maxaa la kulanteen? Kulan dabcan shalay ayaa sooma shalay, maxaa la kulantay? aadmadsantahay shalay duhurki markaan tukanay ba waxaa naloo sheegay in ay jirto qof raba inuu soo islaame. Waxaan tagnay guri weyn oo hoon dadka lagu hayo waaweyn ee waayeelka ah, markaana hoosaawda ayara iyo islaam weyn oo toddobaatan ku dhow oo aada exciting iyo farax badan uu ka muuqdo. Waxaan kunay elevatorkii, waxaan tagnay waiting roomkii. Tabcan gabadhu waxay noo sheegtay in qoftaani ay rabto inay islaanto. Farax iyo waxaan ka muuqday runtii wax aada u weyn. Markii ay islaanteena aada bay u oyday, waxayna tiri waxaan jeclaan lahaa anigoo da'yar inaan islaamo, laakiin waxaan u sheegnay in haddeer ay ku fiican tahay islaamideedu oo wax dambi aysan lahayn. Marka runtii waxyaalaha aad ii cajiib geliyay waxay ahaayeen qoftaas weyn, sida faraxa iyo ay uga muuqato bashbashtu oo tilmaamaysa iimaanka qalbigeeda galay. ay dhici karto inaga muslimiin ah intaasoo sano in aynan dareemin in iimaanku uu saaqiima u leeyahay. Marka inaan ogaano iimaanku gabadhaas ama islaantaas weyn physical iyo qalbi ahaan bay ka muuqatay faruxu, taas marka waxay muujinaysaa runtii in aynu qiimeynsiino iimaankeenna. Tacajiibka badan waxay ahayd marka maxay kusoo islaantay islaanta. Islaanta waxay kusoo islaantay sidaad ogtiin dadka homka rada lagu hayo intooda badan dadka haya dhib bay u geystaan, laakiin waxay tiri waxaan aada ula yaabay gabadhan naxariisteeda iyo sida ay si fiican igula macaamishay. Markaan arkay naxariisteeda iyo macaamilkeeda waxaan ku diintay haysataa. Markay ii sheegtana waxaan jeclaaday diinteeda. Gabadha noocaas markaan wareystay, da'deedu waa 19 jir, say ii sheegtay masaajidada caanka la yaqaano kuma xidna, laakiin waxay muujisay runtii arrin aada u cajiib badan oo aan ku idhi markii dambe waad naga fiican tahay qolyahayga masaajidda jooga, maxaa yeelay laba sifo oo weyn bay qaadatay: qof ay soo islaamisay oo runtii ajirkeedu aada u weyn yahay, iyo iyadoo loo qiray akhlaaq fiican oo naxariis ah. taasina waxay tusinaysaa walaalayaal diinteennu sida ay ahmiyadda u siisay naxariista dhinac kasta ahaato, ama macalin qur-aan ahaano, ama mas-uul aan ahaano, ama imaam aan ahaano, ama guri aan mas-uulka ahaano, ama shirka mas-uulka ahaano, dadka inaynu u gudbino naxariis. maxaa yeelay naxariista ummadda kusoo islaantaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ku yidhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum, naxariis ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa ugu jidcsanaatay. saasay kugu raaceen naxariistaas. marka walaalayaal, inaynu aamino talabaad runtii inaynu ogaano inaysan ku xineen cibaadadu muuqaalka. haddii la odhan lahaa gabadhaasi masaajidka walba wax ku baratay, dadkaas wax soo barayo, yani waxaa kutusanaysaa iyadoo iska joogta waliba say noo sheegtay waa mashquul oo waxay u dhexaysaa iskool iyo shaqo. haddana waxay tusisay in iyadoo banaanka joogta ay diinta mateli karto. marka inaynu ogaano in dad badan adoo isu haysana fiican tahay ay kaa fiicnaan karaan aan ogaano. intaas baan kusoo koobayaa qisadeedii. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad baad umaadsan tahay Sheekh Cabdixakiin. waan filayaa inaan waqtigeeda ka cunin oo aan sheekadana idiin soo koobnay, qisadana idiin soo koobnay, waqtigiina aan ilaalinay. dad fara badanna ay ku faa'ideen. aad baad umaadsan tihiin. waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Sheekh Cabdilatiif waxa uu ku dari lahaa maadaama isagana uu goobjoog ahaa. bismillaahi raxmaan raxiim.
والله الحمد لله وحي أخبار الشيخ ناس وكتبيه، لكن أنا وحنا كنت أرسل لها قفك مسلم وحلوق بهاي إن يعني أخلاق دي سوء ناجيو إنت كليه هدوس من أخلاق سوء ناجيو ودخل كسلام سوء ناجيو تد بدن با كسر حرناي وأركاي معناه أنا هاد كور وحنا قبجوها أنا أن قولي أنت قناع ناك با العد إيسو عليسي لو بقول وحلي جلو لعقت مركا ودي لعقت عن محيطها محيط لعقت عن قوه إن دبوسيت كا أيام كوسو علنا لعقت هذا عسكر قاضو عليك ما قاطع لنا هاي دين تين ما أقوله إن قاضو ما إن ربض لعقت مركا محيط دي دين تين شفتها بيوتر وحنا دين مسلم واللي هي ما أركنا هذا الدين أو دتك ودي ذا العقل إن قاطع لكن دين تين محيط اللي هو دين في عن وأدوى نقسمين واللي بنعقت صبح إيش شفتي هنا كسر بحدي كلش أو كريشن هنا كسر بحدي إيش شفتي marka waxaan idin kula dardaarnaa walaalayaal insha Allah ta'ala ina inuu wanaajino dhaqankeena islaamka aan muujino meel kasta aan joogno ilaah subhanahu wa ta'ala nagu kaalmeeyo intaas ayaan ku soo koobaya waa maasan walaalkay insha Allah ta'ala fursada qaadiga uu nasiyay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh